madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa safar ugu kici timay gaar ah dalkaasi Ingiriiska waana safarkani ku weelinaya xogiisa gaarka ah xubnaha ka tirsan qoyskiisa waxa ka warbixiyay safarkaas afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Hussein Aden Ciigadeer isagoo faahfaahinayay wuxuu yiri safarkaas waa safar khaas ah u gaar madaxweynaha waa safar private ah ma aha mid magaranaysa arrimo magaranaysa shaqo xiriira hadii ay dhacdo in madaxweynuhu hawlo muhiimaha danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana khasab waa wuxuu xil saaran yahay waa wuxuu madaxweynaha u yahay oo waxyaabo dastuurka Soomaaliland dhigayo inuu ka hawlgalo even isagoo ku jira fasax sidoo kale xubno kamid ah golaha wasiirada Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee xukuumadda ayaa saaka iyaguna waxay waanba baxeen dalka Imaaraadka Carabta magaalada Dubai xubnaha waxa hoggaaminay waftiga wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi Cabdi waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan wasiirka maaliyadda waxaa ka sii horeeyay ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire waxaa ka mid ah labada wakiil ee Soomaaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Ethiopia xubnaha wasiirada ah ee u baxay dalka Imaaraadka Carabtu waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World sida la socotaana kooda March haddii Ilaahay raali ka noqdo ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmi ah loogu wareejin doonaa inay ka hawlgasho ama ay hawleheedi ka bilowdo dekedda Berbera marsad caalamiga ee Berbera saas daraaddeed si loo finalize gareeyo si wixii muhiima kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo ayay wasiiradan u tageen safarkoogu iyagu wuxuu qaadan doonaa maalmo kooban arrintaasay u tagayaan arrintay u tagayaan haba yaraatee waxba kagama jirto arrinta saldhiga arrinta saldhigu waa arrin kale oo ka gaara waa mashruuc kale oo ka gaara oo dhowaan uu golaha wakiilada iyo fadhigii labada gole lagu ansixiyay sida la socotaan laakiin sida wasiiradu waxa kaliya u tageen waxa weeyaan si loo finalize gareeyo si loo dhammaystiro arrintii DP World iyo Berbera Port Authority ay markii horeba ku heshiiyeen Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.